بسم الله الرحمن الرحيم golaha wada tashiga qaranka Soomaaliyeed oo hogaaminayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble kuwaas oo ka kooban dawladda federaalka Soomaaliya dawlad goboleedyada dalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa maanta kulan ay la qaateen gudiyada doorashooyinka kuwaas oo ay ka wada hadleen hirgelinta habraacyadii doorashooyinka shalay ay isku raaceen ama saxiixeen golaha wada tashiga qaran falanqayn iyo hoggaansaaleyn kadib gudiyada doorashooyinku waxa ay ballan qaadeen in ay ka shaqayn doonaan hirgelinta habraacaasi doorashooyinka ee la dejiyey waxaa sidoo kale maaragtay kulankaasi uu ahaa kulan jawi wanaagsan ku qabsoomay kaasoo dhinacyada oo dhan si saraaxad leh ay uga doodeen sidii horey loogu wada socon lahaa waxaana maaragtay ujeedku uu yahay in doorashadu ay ku qabsoonto sida ugu dhaqsaha badan isla markaana ay noqoto mid daahfuran ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu cadeeyay gudiyada doorashooyinku in aanay jirin cid si gaar ah uu doonayo in habraacan maaragtay uu awood u siiyo taasna hoosta ayuu ka xariiqay waxaana uu sheegay in ujeedku uu yahay kaliya in la dardargeliyo doorashada baarlamaankuna ay ku qabsoonto sida ugu dhaqsaha badan gaar ahaan golaha shacabka oo maaragtay la filayo in dhawaan isna la dardargeliyo iyadoo gabagabo uu marayo soo saaristii aqalka sare dhanka kale ra'iisul wasaaraha waxa uu kulan la qaatay xubno ka socday guddiga xaqiijinta qoondada haweenka kuwaas oo kala hadlayay ama aad u doonayay in ay madaxda dawladda iyo golaha wada tashiga qaranka ay ku adkeeyaan soo saarista 30% xubnaha labada gole ee haweenka ee ka soo qayb galaya waxaana ay sheegeen in ay aad u doonayaan arrintaasi madaxdu si wanaagsan ay u soo dhaweysay waxaana sheegeen ilaa hadda hawsha qabsoontay ay ahmiyad siiyeen haweenka sidoo kalena arrimaha doorashooyinka soo socdana xoog la saari doono ra'iisul wasaaruhu waxa uu xaqiijiyay in uu xoog saari doono sidii loo xaqiijin lahaa qoondadaas